wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya iyo geeka magaalada baydhabo ka daafurtay shirka wadatashiga qorshe howleedka 2021-2022 ee istaraatiijiyada qaran ee xalka waara dowlad goboleed koonfur galbeed iyo ka caawiyaasa wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya. Wadatashigan oo dareere doona muddo 3 bisha ee way diiradda laga saara doone qorshe howleedka istaraatiijiyada xalka waara ee dowlad goboleed koonfur galbeed walina ku qayb galay mas-uuliyiin ku socota wasaaradda qorsheynta qaranka, mas-uuliyiin ku socota urur goboleedka IGADA, xubno ku socda wasaarado iyo hay-ado quseeyta arrimaha xalka waara. Shirkan wadatashiga way la ku gurfeeyay doona walku qabadooka mashkulado shal duwan dabiiciga sida abaaro, colaada, fatahaada ahaanasi oo sababo kor iyo dadka barakahan. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleed koonfur galbeed mudane Isaaq Maxamed Mursal Isaaq Fanax yaha dhawaay dadaalada uu suwada xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Wali runtii wasaaradda qorsheynta ka hoolnaaytay shaqooyin guud ahaan iyadoo ku duulas waajibaadkii lan egmaday shaqooyinkan kama muhiimsanaayay wali kumad ahaa barakacyaasha haddii haada fadeen ahaano dib dalkaanka nagadi haddii haada fadeen ahaani markaasay gudaha ku barakacay in dhammaantiyo mayla raisi hallan hela in barakacyaal badan mayla raisi deegaanada koonfur galbeed ka barakacin gudaha ku barakacin yacni inta badan su-aal ma ku teegan laakiin walay runtii ku doodanay keliya wasaaradda waajib ku saaranaya iyadoo kula shaqeysa wasaaradda qorsheynta federaalka se hallan ka hele iyadoo xangalowgu iyo kumad ata sidii laka yaraay faday barakaca haani markaasay muddo hore barakahayna mayla raisi halwaara lan kahala faday wali dareemaseena wali saameynka weellatay adeegyadii un markaasaytii geysii jarnay dadka habogtaali haddii abaara ku qaheen iyo haddii olaata ku qaheenba. Marwa Sahre Cabdi Maxamed agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta iyo hoosta ka hariiqday doorka dowladda Soomaaliya ee istaraatiijidan iyo dardargelinta howlahan. Maantana waxaa iskugu imaanay inaan qorsho howlfulneed u sameyno istaraatiijiyada xalka waara, howlfulneedkaasoo loogu talagalay sanad inuu socdo sanadka 2022 oo loogu talagalay in ahmiyadaha ugu muhiimsan ee xalka waara ee lagu caawinayo dadka barakaca saameeyey ee koonfur galbeed joogo ku dhow 600,000 qofood inaan ahmiyadahaasi isla diyaarino kadibna ahmiyadahaasina aan fulino insha allah. Waxaan koonfur galbeed ugu hambalyeynayaa dib u jeedinta aad sameyseen dhowaan oo ilaa 2,000 qoys ah oo aad dhul siiseen oo dhulkina aad ku wareejiseen. Arrintaas waa horumar weyn, laakiin saasay tahay waxaa loo baahanyahay waxyaalihii kale u dhinnaa dadkina inaan u dhammaystirno. Qofka wuxuu xal waara gaari karaa markuu isku filnaansho gaaro oo uu helo wixii dhammaan xaaladiisa xalka waa barakaca saameynayay inuu ka baxo. Marka anagu haddaan nahay wasaaradda qorsheynta qaranka, waxaan mar walba garab taagannahay maamul goboleedyada dhammaan. Maantana koonfur galbeed aan joognaa, howshan aan wadnana waxaan wadnay muddo 3 bilood. Koonfur galbeed waxaa weeye maamul goboleedkii 4-aad hadda aan soo gaarnay. Jubbaland aan soo sameynay, Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir dhammaan. Marka waxaan jeclaan lahayn maanta insha allah 3 maalmood soo socoto in wax ku ool ay kasoo baxaan meeshan, waxayna ay noqdaan wax macnaha aan kormeeri doono si joogto ah, resource funding loo raadi doono, la maalgelin doono. Marka aad iyo aad muhiim u tahay maanta quwarada kala duwan oo joogto wasaaradaha iyo hay-adaha kala socdo inaad qorsheysaan qorshaha xalka waara ee koonfur galbeed. Mudane Cabdiqaadir Cumar Baasto, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleed koonfur galbeed, ya qeexay muhiimadda yeelatay in dadka barakacyaalka la xaqiijiyo iyo helaan xaquuqda dadka caadiga ee yoolayan iyo inyo markaasay laka dhiirigeliyo kor in shaqa awuur loon soo bee. Wasaaradda qorsheynta koonfur galbeedna waxaan kaloon ugu hambalyeynayaa hadda waxay isku hooleysaa sidii dadka lagu shaqaalaysiin lahaa xalka waara qayb ka mid ah already way bilowday. Inkastoo aan ka hor dhacay wasiirka ay geli lahaa agaasimaha wasiirka qorshooyin badan ay wadeenaa jiray sidii dadkan xataa tababar cusub loogu sameyn lahaa. Marka taasna waxaan ku ammaanan wasaaradda qorsheynta federaalka iyo wasaaraddeena annaga xaqiiqiyan door weyn aan ku leenahay, laakiin doorka naftirkiisa wuxuu u baahan in la iskaashado. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleed koonfur galbeed Axmed Midow Nuuno Axmed Baashi oo si rasmi ah furay shirkan ya tilmaamay
إن دولة جولات كونفر قلبت أسئك وكوكب قاضي استراتيجية حال كوارا إسلام ركاسينا إن بدن يوسي وددونا والكوكب ذوق أرما بركة عيالك تلاوين فيلنا يوك قاضن أسي يشي وحنك عدسانينا ما داما ناشنالي استراتيجية لصوصاري هدنا وحا أوق نهاي أو آت آن أوق نهاي استديد isku mid meesan u sameeyay barakaca konfur galbeed waxay ka mid tahay isteedka barakaca aad u sameeyay number 1 ay ka tahay ayda markii la fiiriyo gobolka banaadir markii laga soo tago oo dad badan barakacaal ay ku nool yihiin waa magaalada baydhow waa meesha labaad ee barakacaalku ugu badan ay joogan markii konfur galbeed waxay noqonaysaa isteedka barakaca uu aad u sameeyay hadii la eego tirada ku nool gudaha koonfur galbeed ee barakacyaal isteed ahaan iyo dadka barakac uu saameeyay oo asal ahaan 180 la dhigi karo inay ka soo jeedaan koonfur galbeed macnihii marka waa isteedka kaliya oo halka waara u noqon karo model oo hadii lagu guuleystana halka waara arimaha lagu guuleysan karo marka waxaan ka codsanaynaa in aysan ay noos noola barbar dhigin isteedyada kala ay focus gooni ah ay siyaan koonfur galbeed aysan noqonin wax oo isku mid u sameeyay barakaca xaqiiq waayna meeshaan tal facts way figures factors ka dafirsid muhiimada marka Cali Ilyas Abdullahi warbaahinta dawlad goboleed koonfur galbeed magaalada Baydhabo.